وسيرك وسارد عافيمات كسومالي لان سليبان عيسي احمد حقلت توسيه ايا ساكا كورمير كو قالا بحيي قيباها كلا دواني عسبتال كاقود يدق مدى عير قابك كوبان يهي هالكاسو اي كسعطو ديبودوس يبالارين لقو وضع عسبتال كاسي كورمير كاسي كدب وسيرك وحا او كقيب قلي مناسبات لقو قبتا عسبتال كاسي او وچيدة ديدو هيد وريچين تهدوو ين وسارد داسو قو تلقى شي ان اي كاقا قيب قادتو قرمت كابارها يووري باسيدو كلا كوح دخاتيرا او وسارد دو عسبتال كو دي وغورينا وحا هالكاسي كهرلي ماير كدق مدى عير قابو اسماعيل حاج نور يا برساب كحيان كقبل كسناق نالي يا احمد جامع يا ولي بسيط وكلا حبنا كثير سن بهذا عافي ماتكا وانا كلا هذا اللي دكتور اني هور اي نو جوغي وان وغارسيني ان كن وغو حي نو كو بدن وان سلوغ نهي وان نو شيغني وشير كو حنا يرنا وا هينا ان سو غاره هداي دوت هاي يا هداي غلط هاي يا هداي وحينا سو غاران كو فرادينو انا دقاليسنو xafladdan aan ku soo dhaweynayno dhaqaatiirta cusbaad ee nalo keenay ee wasiirku ino waday wasiir aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waxaan leenahay gobolku gobolada abaartu ka horeeyay ee abaartu aadka u taabatay weeye waxaan leenahay nalo rooraad dawada hanna loo ogaado waan ka soo fognahay caasimadii marka waxaan leenahay gobolka la ogaado our support and your hard work we will do it we will make this hospital great hospital wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xaqla toosiyo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada Ceer Gaabo ugu bishaareeyay inay ka faa'iideystaan dhaqaatiirtan wasaaradda u keentay waxa farxad weyn ah inaanu halkan isugu nimid iyadoo aan rabno inaan soo dhaweyno dhaqaatiirtii aanu inta badan sugeynay ee aanu rabnay in ay si buuxda u dhaqaajiso cusbitaalkan waa saddexda dhaqtar ee la idin sheegay waa saddexda dhaqtar halka fadhiya ixtiraam iyo soo dhaweyn ayay idinka mudan yihiin idinka idin shaqeynayaan dhaqaatiirtii hore ee hore u joogtay cusbitaalka ee dhaqtar Naasir ka mid yahay way joogayaan shaqadoodana sidii bay u wadanayaan wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shaqaalaha cusbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo oo tabashooyin badan tabanaya ay isla gaareen isfaham isla markaasina uu shaqaalahaasi u hayo mushaharaadkoodii oo muddo 9 bilood ka maqan shaqaalaha cusbitaalka cabashadooda iminka laga sanqarinayay waan dhamaysanay waan kulanay waxa ka maqnaa gunno ay ka qaadan jireen hay'adda la yiraahdo UNFPA gunnadaasi 9 bilood bay ahayd waanu haynaa wiina soo gaadhay wiina helayaan Cabdiraxmaan Axmed Ali.